gaadiidka dagaalka ayaa wadooyinka lagu arkayaa. Ciidamo aad u hubaysan ayaa wadooyinka muhiimka ee baladweyne soo buux dhaafiyey, kuwaas oo diidan kuraasta golaha shacabka in dad gaara loo xiro. Ciidamadan ayaa tan iyo shalay waday dhaqdhaqaaqyo ku aadan diidmada in dad gaara kuraasta loo xiro, isla markaana waxay sheegeen inay doonayaan kaliya in kuraasta la furo oo tartanka uu noqdo mid hufan. Shaqsiyaad ee wataan filla Soomaaliya ayay ka dhalatay xiisadan oo loo badinayo in kuraasta qaar loo xiro, balse dadka baladweyne ayaa sanadkii u dambeeyey kasoo horjeeday maamulka Cali Guudlaabe ayaa u muuqanaya inay diidan yihiin boobka kuraasta. Kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob Ebertoban ayay si cad u sheegeen saraakiisha ciidamadaas wataa in shaqsi gaar aan loo xiri karin isla markaana uu noqdo tartan furan, waxaana kursigaasi ku fadhiya Cabdirasaaq Maxamed Jindi. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidankaasi wata oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay doonayaan kaliya in kuraasta taala baladweyne si xor iyo xalaala loogu tartamo isla markaana qof gaar aan loo xirin. Waxay sheegeen saraakiishu inay maqleen in kuraasta qaar dad gaar loo xirayo, hase yeeshee taasi ay ka xigaan inay dagaalamaan. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa in aysan isku dayin in kuraasta taala baladweyne ay booban. Baladweyne ayaa sanadkii u dambeeyey ku jirtay jahawareer iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed ee ka dhexeeya maamulka Hirshabeelle iyo bulshada baladweyne oo ku aadan in xuquuqdii ay lahaayeen aysan ka helin. Jeneraal Xuud oo kacdoonka hoggaaminayay ayay filla Soomaaliya si hoose ula heshiisay, balse markii labaad ayay noqonaysaa in baladweyne ciidamo fara badan gudaha ay u soo galaan. ciidamo laga qaaday Muqdisho ayaa la geeyey baladweyne si doorasho loo qabto, balse dadka odorasa siyaasadda ayaa sheegaya in kaliya ujeedka uu yahay sidii loo boobi lahaa kuraasta taala magaaladaasi. Doorashada uma muuqanayso in la qaban karo waqtigan, maadaama magaalada ay buux dhaafiyeen ciidamo diidan in kuraasta la boobo iyo kuwo kale oo loo geeyey halkaasi inay difaacaan danaha filla Soomaaliya. Gaalkacyo ayaa maalmo ka hor iska diiday in kuraasta qaar dad gaara loo xiro, waana sababta keentay in hal kursi ay ku tartamaan afar musharax, taasoo xiise u yeeshay kursiga isla markaana noqday kursigii ugu hadalhaynta badnaa dhammaan doorashooyinka lagu qabtay shanta maamul goboleed. Marba haddii bulshada gaalkacyo iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ay iska diideen in kuraasta shaqsiyaad gaara loo xiro, ma dhaqangeli doonaa hadalka bulshada magaalada baladweyne ee ah in kuraasta taala magaaladaasi aan loo xirin shaqsiyaad gaara oo tartanka uu noqdo mid furan.